Rooda Xasan waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden markii ugu horreysay waxay booqatay magaalada Muqdisho. Waxay nasiib u heshay inay gudaha u gasho cisbitaalka xanuunada dhibirka ee Dr. Xabiib, waxayna la kulantay. Fikradna waxay ka timid markaan Soomaaliya tegay oo awalba markaan halkan joogay aniga xitaa depression way ku dhacay. Oo depression waxa weeye markii niyad jab tahay iyo waxaas oo Soomaali hadaan kama hadalno. Waxa weeye quraan aan kugu akhriyo ama ilba kugu dhacdo ama wax marmarna way dhici kartaa qofka inuu niyad jab ku dhaco oo loo baahan yahay inaad laga hadlo emotionska qofka uu haysto. Maadaama aan Soomaali ahayn oo aan sameyn waxaas markaan Soomaaliya tegay waxaan tegay Dr. Xabiib hospitalkiisa bas waxaan rabay inaan arko Soomaalida markay Soomaaliya joogaan say yihiin markaa arkay. Kuwa halkan joogay kuwa halkaasayba ka sii daran yihiin maadaama qofka ku jiran yahay waad waalantahay baa leeyahay waa lacaya communityga kuma jiro waa laga saaray communityga keligood bay meel joogaan marka waxaasa rabnaa inaan isbitaal loo sameeyo oo laga hadlo cudurada inay jiraan cudur oo qofka ku dhici karo oo maskaxiyana oo laga biskoon karo. Rodo markii ay ku soo noqotay waddanka Sweden markiiba waxa ay la wadaagtay shookooyinkii murugada lahaa ay ku soo aragtay gudaha isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabiib saaxiibadeeda iyo asxaabteydan iyo asxaabo kale oo Mareykanka jooga oo haysto Instagram konta haysana Somali Forgotten Minds bi yiraahdo waa fikirnay markaa sheekooyinka aragnay qof walbana daawan uu geli karaa uu daawan karaa waxa weeye sheekooyin aad iyo aad qofka u taabanayo marka waxaan daanay aan u sameyno isbitaal aan tijaabin hadda shaqeynayso. Roodo dadaalkeedii intaasi kuma aysan ekeyn ee waxay la kulantay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadii ay ka deganayd magaalada Gothenburg ee xaafadda Angred. Waxay ka codsatay hooyooyinka Soomaaliyeed inay maalin u sameeyaan qadooyin dhaqan Soomaaliyeed ah si ay saaxiibadeed uga iibiso. Halkaasina waxa ay ka heshay lacag gaaraysa $5,000 oo iyaduna qayb ka noqon doonta dadaalka ay doonayso inay aragto cisbitaal wanaagsan oo loo sameeyey cisbitaalka dhimirka ee Dr. Xabiib. Maamooyinka halkan jooga dhan baan caawiyey, halkan wada maamooyina jooga oo ayaga yiri anagana waa caawineyna. Xaflad baan rabnay awal inaan sameysano, xafladuna waa Khamiista insha Allah. Maamooyinka waxa dhahayna cuntada aan niga caawinayna, cunta karineyna oo lacagta aruurineyna.